waxay ahayd madal si weyn loo maamuusay isla markaana lagu weynaynayay 26 Juun oo ah maalintii ay gobollada waqooyi ka xoroobeen gumeystihii Ingiriiska taasoo hadda laga joogo 62 sano. munaasabad kooban oo habeenkan qiimaha badan lagu maamuusayay ayaa lagu qabtay degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir taasoo qayb ay ka ahaayeen degmooyinka bari ee gobolka Banaadir. waxaa ka mid ahaa degmooyinka halkan 26 Juun ku maamuusay degmada Shibis, Hurwa, Yaqshid, Kaaraan iyo deegaanada Daaruslaam iyo Gubadley. waxaa madasha ku sugnaa dadyow ka kala yimid degmooyinka iyo deegaanada aan kor ku soo xusnay. waxaa ku sugnaa munaasabadan gudoomiyaasha degmooyinka Shibis, Yaqshid, Hurwa. kooxaha ka dhisan degmooyinkaasi ayaa halkan ku soo bandhigay suugaan ay ku weynaynayaan habeenkan iyo qiimaha uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed. ugu horreyntii qaar ka mid a dhallinyaradii iyo haweenkii xafladda goobjooga ahaa ayaa dareenkooda shabeelle ugu warbixiyey iyo 26 Juun waxa ay ka aaminsan yihiin. waxaana ugu hambalyeynayaa guurada 26 Juun waxaan caawa ku dabaaldegnay oo aad aan ugu dalxisnay degmada Yaqshid. waxaa waaye waa dareenkeenna iyo farxaddeenna caawa lama soo koobi karo. maasha allah, aad iyo aad aan u faraxsanaa. ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan dal iyo dibad, waxaan ugu hambalyeynaynaa 26 Juun. waxaana sugaynaa 1 Luulyo insha allah waana gaari doonaa haddii ilaah yira. mana joojin doona dabaaldegyada ka socda degmada Yaqshid. qof kasta oo degmada Yaqshid meel sare ka jooga waxaan leenaa nagu soo baqo insha allah. dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bulsho weynta kasoo qayb gashay 4 qeyb ee bari. waxaan leeyahay Daaruslaan, Hurwo, Gubadley. waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. waxaan leeyahay oo kaleeto maanta caawa waa 26 Juun. hambalyaan leenahay, ha baraarta ha badataan leenahay insha allah. waxaan leenahay ii sheeg maanta waxaa lagu qabtay deegaan weynaha degmada Yaqshid, qasri aad u qurux badan. waxaa lagu dhigay xafladaan aan caadiga ahayn. waxaan leeyahay soo dhawaada, waxaan leeyahay saxaafadana soo dhawaada. gudoomiyaha degmada Yaqshid Axmed Cariif oo madasha kelmada ka jeediyey ayaa sheegay in habeenka 26 Juun ay tahay mid taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed lagana doonayo inay weyneeyaan. isaga oo dhankiisa ka hadlay qiimaha 26 Juun wuxuu intaa ku daray inaysan ka degmo ahaan aysan joojin doonin dabaaldega ilaa uu ka dhammaanayo 7-ka xurriyadda. waxaan rabnaa marka ugu horreysa inaan xusiisnaano xurriyaddaanu inaysan ku imaanin dheedheel inaysan ku imaanin oo ay ku timiday dhiig walaal, inay ku timiday dhiig waalid, inay ku timiday dad badanna ay godugu jiraan. sidoo kale waxaan rabnaa inaan xusiisano una taariikh garayno, aan hoosta ka riiqno dadka caawa uurka ku jira iyo kuwa dhala doona iyo quruun kale kuwa imaan doonaba, xurriyadda ay ku naaloonayaan inaan gaarsiino dad Soomaaliyeed inay juhdi u soo mareen. annanka waa noo farxad. tiimkii dhintana ducaan la wadaagaynaa. waxaana leenahay xurriyaddaas waxaa nagala rabaa inaan ilaashanno, inaan caawa ku naaloonayno xaruntii degmada Yaqshid, aan ku fantasiyoonayno, iskuna xusuusinayno xurriyadda in wax badan lasoo maray, sidoo kalena aan isu dardaarmayno inaan ilaashanno xurriyadda noocaasi. waa mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha guud ahaan, kasoo qaybgalayaasha degmooyinka qaybta bari iyo guud ahaan bulshada degmada Yaqshid, dadkeeda qurquruxda badan leh oo xasuusanaya isbuuca xurriyadda. waxaan isleeyahay dadkan qurquruxda badan leh oo u diyaar garaysan weyneynta habeenka xurriyadda, sidoo kale waxay u diyaar garaysan yihiin inay ilaashadaan xurriyadooda, inay ilaashadaan heesihi maanta laga dhawaajinayo waxaa ka mid a dalkeenna macdantiisu inay dahan tahay. macdantaas dahan marka inaan ilaashanno ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha aan isu xusiisanayno, waxyaabaha dalka loo xurinayay oo loo dagaalamayna waxay aheedeen macdanteenna iyo dalkeenna iyo quruxdiisii inaan la boobin. aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. jiilba jiil uu gaarsiin doonaa annankana, kuwa naga horreeyana soo gaarsiiyey, kuwa naga dambeyna annankaa gaarsiin doona. aad iyo aad aad u mahadsan tihiin guuleysta. 26 Juun 1960-kii ayay gumeystihii Ingiriiska ka xoroobeen gobollada waqooyi, kaasoo dhibaatooyin badan ku hayay shacabkaasi. 1 Luulyo
oo iyana fooda nagu soo hayso ayaa ah maalintii ay midoobeen gobollada koonfureed iyo waqooyi shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ayaana maalmaha toddobaadka xorriyadda u weyneeyay si xoogan si loo muujiyo qiimaha iyo mudnaanta ay maalmahani u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Safiya Ismaan Cabdulla, Shabeelle TV. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.